waxmaanta meesha la taagan yahay waa meesha laga hadlay oo wadada la soo maray siyaasiyan isku daynay war aqligu ha shaqeeyo yani aqliga macquulka ah ha shaqeeyo aqliga qalloocan yaanu shaqeynin war inta yaanay la yeelin kan yaan la yeelin wax kasta oo xumaan oo la sameyn karay oo dalkan dagaal lagu geli karay maxamed cabdullaahi farmaajo waa soo sameeyey guryahooda dad ku dil kuwo kale keyr sharci ku xirxir kuwo la doortay oon la magacaabin doorasho ku yimidee raacday kuwo la magacaabay iskaba dhaaf ayaga waaba muxuu ahay kasii fudud wax yacnii waa dalkan intaasoo dhan yaan un wax kasii xun yaanay dhicin yaana la isdirin ya waxaasaa un lagu joogaa lagu waxaynaaya inta hadda ay saaxiibada ay sheegeen oo dhan waxay ahayday maxamed cabdullaahi farmaajo walax uga dan lahay dagaal in lagu galo yaa tolahay inta la yidhaahdo qoryaha la qaatay ee la dagaalamay ah waa ka adkaysanay dadka soomaalida ka adkaystay ganacsataa ka adkaysatay shacabkaa ka adkaystay shabaabaa ku farxay oo ku bulaalay oo u bogay waxa aan soo marno horta muxuu ahay iyo dulqaadka laga muujiyey dadka soomaaliyeed guud ahaan ayaa dulqaadkaasna ku mahadsan gaar ahaan magaalada muqdisho dadka degan jidkan ka xir gabadha foolanaysa yaan isbitaalka la geynin midda maxaan ku idhaha dhaawac ayaan la qaadin kii qarax ka dhaca kii kaloo ka badbaada qaraxoo kasii cararay xabad ha lagu dhufto yacnii muxuu ahay ma garanayno wax oon ku sifan waxaan rabnaa marka meesha marka warka saakay taliya saadiq john oo khiyaarta iga horreysana aada u shaday warka meesha uu muhiimka ugu weyn u kale waa maxay ciidanka qalabka sidaahi waxay mas-uul ka yihiin waxaa ka mid a oo ugu horreeya ilaalinta dastuurka ma aha keliya cadowga qoryaha sita inay ilaalinayaan bes ma aha ee dastuurka jamhuuriyadda ee dowladnimadu ay ku dhisan tahay ee kala dambayntu ay ku dhisan tahay ee raggan meesha jooga madax shalay soo ah jiray madaxtinimada shalay fursadeeda siiyey ee maalintii dambe ka qaaday ee madaxweynihii naga dambeeyey farmaajo xil ku dhammaaday fursadda siiyey dastuurkaas waaye buuggaas yarkaahe buluugga waay buuggii haddii markaan iska diidno ku dhaqmi mayna haddaan dhahno haddee qaanuunkii oo jiqda maahano oo qof walba qofku ku xoog badan yahay hadiha cuno ahayday taas waa waxa aan ka adkaysan oo diinay saadiq john saaka hadalkiisa waa dhegeysateen wuxuu dhahay dastuurka ha lagu dhaqmo afartii sanaba maraa laysdooro jiray ha laysdoorto war xun ma sheegin ninkaas qof ma cayn qof ma aflagaadeen qof aan dilaa ma dhihin qof kuma duulin wuxuu dhahay war dalkan dastuurou leeyahaye dastuurka ha lagu dhaqmo afartiisa maraa laysdooro jiray ha laysdoorto waqtigii waa dhammaaday baarlamankan meesha fadhiya waqtigii waa ka dhammaaday ma kordhin karo wadahadalkii iyo teendhadii ha loo noqdo meeshaasaa maslaxaddu jirtaaye taasaan garab joognaa waxa dastuurka khilaafsan o dhanna waa diidannahay mas-uuliyaddii la saaray oo uu u dhaarto kutubka qur-aanka gacanta u saaray u ka soo baxay maanta bini aadam waaye shalay maqal dambe daraad maqal dambe tii karoo maqal dambay laakiin waxa u dambeeyey mayd waa maxaa u dambeeyey kala sii sida soo maa warkiisii maanta u dambeeyey annagaan ka soo qaadaynaa ninkaasi dastuurka difaaciisa maanta hadduu dhintana u dhimana haddii la xirana oo u xesma hadduu ku guulaysana uu ku ammaanaan doonaa haddii al yihaa dadka soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sidaahay intaasaa laga rabaa qof yay la dagaalin qof yay dilin qof yay u hiilinin mid yay ka hiilinin bas buuggaas yarkaa oon ku heshiinay waa wixii aan ku heshiinoo wada dhiganaya kaasaa haddii qof uu iska sii jooga haddii laleeyahay lafsadeeda waa fikir aan isku nimaado aan ka heshiino aan dhahno madaxweynaha la doortahay hadda ka bacdi waa iska sii joogi karaa laakiin mar kasta maxamed cabdullahi farmaajo noqon maayo taas haddii lagu heshiiyo xataa qaanuunka hore horey u shaqeeya gadaal gadaal uma shaqeeye markaas qofkii la doortay wixii ka dambeeya haddaan dhahno boqoraan dooranay dalku waa boqortooyo muxuu ahay jaamac ama calisoba muxuu ahay boqor noo ah waa dhammaatay khalaas laakiin ma ku heshii karnaa ma isugu imaan karnaa ma isku ogaa karnaa aan baqanaba waa talo ragaa horey u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwan ama lasaxayna aan isku nimaado war aan ka heshiino war ha laga heshiiyo xilligii waa dhammaaday doorasho inay dhacday ahayd afar sano waqti aa la haystay lama samaynin ma dhicin maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdae la samaynayo ninkii yiri gar allay leedahaye ninkaasi waa saxanya saraakiisha ciidanka qalabka sidana waxaan leenahay waajibka laydinka raba intaas waa wadadii ninkaasaa idiin iftiimiyey raaca wadadii ninkaasaa idiin iftiimiyey raaca dastuurka ha la dhowro mudaxilaadka ha la dhowro rabitaanka dadka soomaaliyeed ha la dhowro rabitaankooda lagu xukumaayo qasab lagu xukumaynina rabitaankooda ha lagu xukumo
meeqa qoryo wadato qoryo la duufaysaa magaalada xamar intaad joogteen soo martay oo soomaaliya ajnabiba leh meeshay ku dhammaadeen kulli waa la ogyahay maxamed cabdulaahi farmaajo ka noqo godkaas ha ku dhicin meel xun waaye waddadaas meel xun ay ku dhammaataa ha aadin soo noqo teendhada la sheegaya ku soo noqo dhex fadhiiso dadku maxaa rabtiin aniga ra'yigaanan qabaa idinku ra'yi miya dheh kala dood qancaso dadka boqoraan ahalay boqor ku qanci hadday lagaa qanco boqor noqo laakiin meeshaanaan meel villaso villa soomaaliya waxay villa ku tahay oy maac ku leedahay inay tahay sharciyad deegaankii madaxweynaha sharciga ah ee dalka gurigiisii waaye ee derbiyadan waxba kama duwana iyo geedahan meesha ku yaalla waxay ka duwantaho gaara ma jiro guri nin degan yahay waa maanta guri madaxweyne degan yahay maaha wiilasha soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa mar kale waa waxaan sidoo kale ammaanayna bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee jubbaland iyo maxaan ku yihahdaa puntland ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaadahaa bis dastuurka siduu dhufaa ha la yeero aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaana hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhicin inaan rabnaa horey loo socdana waa rabnaa annaguna intaasaan soo taagnayn waddadaas waa waddada loo soo dhammaan doono maanta meel fiican nabad ah shaxshax aan joognaa waddada waa noo furanta aan qaadno annagoo daqaran dhiiggu naga da-ayo shaatigu naga jeexjeexan yahay ceebaysan qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyee nala keenay yaanan waddada marin maantaan qurxannahayoon libisannahayo nin walba taaygiis uu xeran yahay waddada aan marno meel fiicanay ku dhammaataa maalin dhoweytaan wareysi idaacad siiyey waa sheegay waxaan dhahay villa soomaaliya lagu shiri jiray annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaasay ku shiri jireen shanta dowlad goboleed ra-iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka meeshaa lagu shiri jiray hadda bishii sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore maanta waa laga soo tegay afisione ay joogtaa afisione waa dhul soomaaliyeed weli waa caasimadda jamhuuriyadda war waa la yaqaanaa waxaan horaa loo soo arkay maxamedow haddaad bofala fadhida adiga annagaa soo joognay waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas mugga lasoo galo meeshay ku dhammaatay waa la yaqaan berri kambaalayay ku dhammaanin waa ku celinaa mar kale maalin dhoweydna waa dhahay maanta meel fiicanay joogtaa dalkii soomaaliya caasimaddii jamhuuriyadda ay joogtaa villa soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin berri ee boorsooyinka annagoo sii xirxirinayno oo sii soconno jaakadaha sii dhuuqsanayn yaa nala arkin oo sii soconno warniyahw dalka iyo dadka intaas kaama mudno uga tur baadil iyo karaamajab intaasa inuu gaaro dalkan ma mudno ummaddan sharaf iyo karaamay muujisay inay dimuqraadiyadda u taagan tahay muujisay baawarka inaan qori lagu gaari kara inay cod iyo sanduuq warqad lagu rido lagu gaari karay muujisay waa ku qanacday raalliyay ku ahayd maanta ha isku dayin inaad ka dhaadhicisid ma ka dhaadhacmayse baawarka qorayaa lagu hayso karaa qofkii qorya badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayay yaa hortaa jiraa soo waayay lagaa hub badnaay lagaa ciidan badnaay lagaa dad badnaay xataa taageero caalami ah lagaa badnaay war waxaasi waa soo shaqayn waayeen waa intee jirtaa dhegama leedahay qalbi wax xasuusta ma leedahay indha wax akhriyo oo rekoordkii hore madaxtooyada dhexdeeda uu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray arkiifyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiine ma wiilash inta u yeerata bal heshiiska noocaasa warka noocaasa shirka noocaasa wixii kasoo baxay iyo wixii laga dooda halay tuso minitska ayaalla ma dhihi kartaa maxamed caqliga ha kuu soo noqdo caqliguna ha taliyo walaalowda ha taliso qoray ma talinaayo qoray inaanu talin dadkan qiimo badan ay u bixiyeen mana tali karo waxaan leeyahay wiilasha ciidamada khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri maxaa lagu sameeyey waryaa hooy farxaanow dhiiqaa lugaha lagu geliyo ahaa musqul god qodan oo wasaqa ku jirtaa lugaha lagu geliyo ha gelin maandhow gacaliya ha gelin waa wiil yaraa tahay mustaqbalaad leedahay 30 sano 40 sano 50 sano hor laa cimrigaaga ka dhibna haddii ilaahay ku siiyo ha gelin dhiiqada nimanaa ku jiro nimanaa ku jiree qol dhiiqada ha la gelin nimaa ka baxay saake ka bax adigana ha gelin darajo ma aha maxamed cabdullahi farmaajo iskamala darajada
محانكو يرى كيكا الحوء هاي حجار اسكماله درجة درجة قانون اسكاله شرعياله اي كنت ماذا اي كجرتا اي كو احترامنتاي قف افكيس اي ربتانكيس ما درجة دل كان هارو درجة كوسي ما انت ماشا اي جوكت ماشي دي ما ها كله من وضداس جنرال اذواء ولا ليه ملتري على صوت نقاجنا انت اللي كينا كان اللي كينا جنرالو وذوايو ويل كيجيو ما انت مال انت عدو حاس اقبل الى هدماها صادق جون وضد اوفرا كوفرا وذكر او كوفرا مجرتو متك السوكرات قادو حداد عام مستدقرها قدال او قشعتا ايدي سنتا ما انت وضد كوفرا انها سعد ديسة او تشاكتو ترى دستورك جمهوري دا لوهو قان سما واي كرامة اشرف كاسا كاسي كو جرتا متك الكو مجرتو دا ما واسده سراكيش إذا ما ضرنا وسيدة أنا حجار يفهد وحب الله هذا الماء لكن وضدها سا أفر سركال كستو الرجاء اسك قبو وضدها سا أفر أهل يا قرابة يا أصحابت فرحان يا أذواء يا قدر محوها حجار كيس يا كل يا انت كهو سيصور لنا وحلانا وعقل علي ويلشينا دلال كيانو سيرن شلا لغوه دمار رأي كباب بأن كمقع بألن ككرامة وايين كشرف بألن وارها كعيبو بنا ويلشينا وعقل علي الله هدلا وداداس قلو عن او قلدان ياناي مرن وادمانتين وويلشينا وقدقينا وانا وعقل علينا وانا كوانينا انت اسكدب عاربا انا هذا الكي معاي او اخيارتي ايغو رجي اتر انكسو قبق بي ماشا لوطا ما دونا وماشاس بس انا دق دق اتقنو يا أنغو نظيف إن تجنو choice أما خيار أولنا خيار ككلنا إن دهنو أو أنغو رفرفن أن تجنو أو بهدلنا كرامتي نقدر تكتئ أن تجننه وخيار كلا أيدنه وأنا وحلا كلا دور كرو ومان ترجع دور كرو لكن أنغو تمونا أحسن أن دورني أيدنا أتاجنهاي وحلنا يانا دق دقين وقت جواسيس عضا هل يسقي ما هذا هل يشي دورش هل آدو ديمقراطية ده هل حجية ربيتان كدتك الصومالية هل دوره حكم كإلها بحية قفكي أو سيالة قفكي كلا مرها وددي اللي جو مراي واللي تجاين ودد أصلا تلمامي واي تاسافرا ودد كلافرا مرها أدي هذا وما سنتهين مركلة وحن هنبلي أدري يا صادق وحن هنبلي أدري يا سراكيشة فرح بدن لجوكت لشقيسي إلهي هاد قربي سفر إذا لقب تمحوا الرأي جاس كوا كلام وحقو باقي إني صار رعان لبيت بنك أبريل ومال أنت عيدا كحوق الدلك الصومالي يدوى وأهم بليين هنا ملك السجوجان ما أنت ومال أنت سوين أو معناها له أو مال أنت عينا كالأساسي تضبطا إيوه كوسن مية لحدنا يكوسن أي كسوريك توا بوليس كهوري لحد كوسن أي كسوريك توا مالين وين واي مالين تاريخ واي إنا ما أنت أو قفل بيرا مال أنت han baliyada ciidamada ahayd ayaan aniguna u istaagay dastuurka inaan ilaaliyo waxaan ugu ku dabaal degnay ilaalinta iyo kor u haynta dastuurka dalka maanta dhihilaydeen waaye dhaha allah toofiqdaasna allah idu waafajiyo han baliyana waa idin leenahay adiga iyo xaasiskiina iyo dhamaantiin assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh